warkii waxa soo gashay wariyaha naga dhima jiray galmaaxna waa dhima jiray cidayna waa dhima jirtay naga tag dadaa wixii buunbuun yahay haadala ninka kama dhiman haadala waranag ninka hadduu iga dhiman hadda la jooga way iga dhintay xanuun ugu haya qofna ugu danayma aad ugu satay ugu danayma laakiin garabkayga oo dhintay way waxaan ku qanacnay inaad diya qaadano raali aan nahay waana maatantihiin wabillahi tawfiiq qubur ku yaalla isbitaalka xoogga ayaa lagu aasay allah u naxariistay sargaalkii lagu magacaabayay sayid cali kaasi oo ku dhintay islaaseen ka dhacday degmada boondheere ee gobolka banaadir in dhawaanahanba waxaa jiray dibadbaxyo ay dhigayeen ehelada marxuumka kuwaasi oo dalbanayay in cadaalad loo helo salaadda janaasada ayaa lagula tukaday isbitaalka digfir ee magaalada muqdisho waxaana loo soo gelbiyey meydkiisa isbitaalka xoogga dalka qubure ku yaalla halkaasi oo lagu aasay xildhibaan xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo xildhibaan cabdulaahi dheere iyo nabadoonnadii kale ee ka hadlay aaska marxuumka ayaa iyagu waxa ay sheegeen in arrinta marxuumka kiiskiisa la xaliyo islamarkaana uusan ku dhimanin dil kas ah balse geeridiisa ay timid kadib markii istaaseen ay dhex martay ciidan ka wadsan dowladda federaalka soomaaliya waxaana ay sheegeen in ugu dambeyn hay-adda nabadsugidda qaranka ay damaanad qaaday in ay bixinayso magtii marxuumka allah u naxariistee in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkii sargaalkayni wiilkayni uu dilo aadaan ugu xumaanay arrintaas baaristeed waxay ku soo dhammaatay in aana sayid cali si kama inuu ku dhintay una jirin shaksi inta u soo muraada sayid cali xabad ku dhiftay in cid isaga usoo qorshayso qorshahan laakiin malakameydka naftigiisa ilahay waxa u yihi addoomadiida waa wadaal sababaan u yeela sababtiisi waxa meesha loo yimid bina ay hedaa laga yaaba ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow risaas dhacday asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay xabad kula dhacdo u dhintay kuma dhimanay sayid cali niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiyey kuma dhiman kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman wuxuu ku dhiftay wuxuu ku dhintay dadka soomaaliya inta badan waa yaqaanan oo dagaalada magaalada muqdisho ka dhaca waa yaqaanan wuxuu ku dhintay isrisaasayn xabad isku dhacayo isagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan wax laga hayn marka la baare taas waxay keentay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahooda inuu qaato sayid cali qaabka loo xalin lahaa qaabkaasoo noqday in diya laga qaato sayid cali 31 qofood koox ay ahayd nimankaas koox aruuriye loo maxkamadeeyna male howlgalayna ku jireen rag kalena hoos tagaan ay la shaqeeyaan marka kooxdaas waxaa laisla gaaro laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay sayid cali in ii sheeg xaqiisii magtiisii in dowladda ay bixiso aaskii walaalkeen marxuum sayid cali oo habeenno badan loo dhafray xildhibaano iyo nabadoono iyo dad badanoo akhyaara u dhafraayeen waxaa rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyeen dhammaanteenba allah u naxariisto wuxuu ku dhintay maxala isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin run ahaantii hay-adda nisa ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii ehelkii iyo aabbii hooyo waxayna bixiyeen diyada wiilka oo 100 halaad loogu qiyaasay marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaaba baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo sayid cali wuu naga wada dhintay maanta wuu naga hooseeya inaan u duceyno naga mudan yahay marka waxaan rabnaa insha allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaa soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii ismaaciil wardheere kulli inaan umahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda marka waxaan rabnaa insha allah maadaama qorax la taagan yahay hadalka inaan soo koobo inaa lilah wayna raajicuun sayid cali waa naga baxay waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay arbacdo u dhintay ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn waxaan hel geen waxma qaban karina rag wax gooyaan helnay alxamdulilaahi hooye aabba waa la qanciyey mar haddaan wiilka soo naqaynoona mataqaana sayid cali noo imaahayn waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaco qaatana waa loo baahnaay waana qanceen waana laga faataxaystay intaas waxaan ku dirayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar caweya maalin waxaan leenahay mahadoed inka gaarto waxaad qabateen ma ilaawi doonno waxaad qabateen ma ilaawi doonno xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqaysay intii qarsoodi ku shaqayaysay iyo dhallinyada oraada rugtaba dhammaantiinba waxaan adi leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsantihiin waa ku mahadsantihiin waa ku mahadsantihiin waxaa waaye xaalad dheedheera lasoo maray meelo dheedheer ay ka timid xaajadan waxaa waaye waa laysku afgartay inuu wiilkeena aasanno
ان ديان ان قادنو سيده قيارتي اني شيكتي ساس وايي وحالنا لا اوغاتان صحافته وحان لينهي دمانتينا ومالكو سيل علي دنت او دعوامي الا اي مانتا بعد صحافته مالنا نغما تيغن وحان ربا ان صحافته او ماد عليو صحافته كور الله دغو وا ماسنتيين وح موقدا نو قبتين صحافته لا انتهدا ما بهلي لهينبا ديغ سيد علي صحافته مالنتاس الا مانتا oo laga joogo maalmo ku dhawshan 18 maalmo dhinacayna rogeyn wad maasantina leenahay waxaan kala rabaa inaan u maad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kiiskan si gooni ah isugu hayay madaxweyne waxa leenahay waa maasantahay kiiska saacadi jacleed oo ku dhamaayay waxaan rabaa umada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad inaan u maad celiyo kiiska maanta soo afjarmay waxaan ku qadacnay inaan diya qaadano raali aanahay waana maasantihiin ذكري أحمد موسى تي في قشبل له مقدشو. شركة بيكو وشركة أجوين بحساء ذيك كورنتا الصومالية بيكو وحاي كورنتا سيسا كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هير شبل لي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا ذيك كورنتا أرنميستيرن dhammaan 17 degmada gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah